waxaan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran kanaalkeena Kaamil Drama ku soo dhawaada musalsalka yeegi cidla jooga xalqadiisii 16-aad ee turki ahaan qaybta turkiga xalqada uu ka maraayo ayaan gaari rabnaa oo 18-aad waan ku dhownahay. Haddaba xalqadani 16-aad astaan drama ahaan waxay u dhigantaa xalqada 76-aad ilaa xalqada 18-aad, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa maanto isniin ah ilaa jimcaha ayaa daawan doontaan. Xalqadan ayaan falanqaynaynaa waxay ka bilaabanaysaa atooraha Altay oo fikiraya wuxuu soo xusuusanayay odaygii uu meesha fiirka kula kulmay, odaygaasoo fiirinayay wuxuu la yaabay odaygaas qofka uu yahay, maskaxdiisa ayuu dib u celiyay, kadibna baaritaan ayuu sameynayaa. Kaamiradii ayuu dib u soo bixinayaa laptopka, sawiradii dadkii daawanayay fiirka, kadibna nin meesha ka shaqeeyo gacan yariisa ayuu u wacayo, wuxuu leeyay ninkan weligaa ma aragtay, si fiican u fiiri hadda koor miyuu yimid meeshani. Ninkii wuu fiirinayaa, kadibna wuxuu leeyay may weligii ma arkin. Altay wuxuu leeyay ma hubtaa, si fiican u fiiri. Ninkii wuu fiiriyay sawirkii ninkii kale, markaasuu yiri may weligii ma arkin odaygan. Haddaba Altay wuxuu isleeyay ninkan daymadiisii waan ka shakiyay, markaa tolow yuu yahay. Niyadu wuxuu ka leeyay waan ogaan doonaa ciduu yahay. Dhinaca kale ninkaasi waxaad moodaa inuu Altay abti ama adeer u yahay oo isku qoys yihiin, laakiin Altay uusan xasuusanin oo Altay oo yar oo ninkani magaalada ka tegay, waana nin burcad ah oo markaasi kasoo horjeedo maslaxad. Mar walbana wuxuu jecliyay dagaal iyo colaad inay jirto. Ninkan burcadka ah hanti la weeyey, awood badanna wuu leeyay. Naagta Miira lagu magacaabay ee atooraha Altay jecel, ninkan ayay u shaqaysaa odayga. Ninkan wuxuu daawanayay sawiradii Altay oo yar. Miira waxay leedahay ma hubtaa wiilkaada inuu Altay yahay? Altay inuu wiilkaada yahay miyaad hubtaa? Wuxuu dhahayaa haa waan hubaa. Dareenkiisa iyo daymadiisa iyo habdhaqankiisa ayaanba ka fahmay, balse saas ay tahay adiga ayaan howlka u dirayaa si aad arrinkan boqolkiiba boqol usii hubsatid. Hawshaas waxay tahay markuu ku horeyso waa inaad soo xaqiijisa dhiiggiisa ama DNA-giisa aad soo bartaa, in markaasi anii isaga aan hal qoys ka soo wada jidno. Marka labaadna waxaan kuu dirayaa inaad halkan ii keentid wiilkiiga weyn ninkaasi, ii keen ila kulansii halkan ii keen, anii isaga aan wada hadalno. Miira waxay leeyahay waa diyaar ayay dheesaa aniga keenaya halkan. Dhinaca kaleeto wuxuu leeyahay adiga wax badan ayaad ii qabanaysaa oo ninkan ku saabsan, beddelkeed maxaan ku siiyaa abaalmarin ah? Waxaad iga codsanaysaa? Waxay leedahay wax walbood ku maasantahay, keliya waxaan doonayaa Altay sababtoo waan jeclahay. Waxaad dhahay suurtagal ma ahan, adi isaga isku wadama tihiin, mana isheli kartaan ayoo dhahayaan, balse calafkaada aniga kama hor istaagayo. Miira waxay u kaba gashanaysaa sidii Altay halkan ku keeni lahayd, ninka Altayna waxaa baadigoobaya ninkan odayga cidda u yahay. Dhinaca kaleeto Dogan wuxuu la sheekaysanayay xilligaas gabadhii ahayd Sara. Sara isaga oo wada sheekaysanayeen ayaa telefoon loo soo diraya Nizam, ayaa soo wacay. Nizam waa la xumeeyey, waxaa la xumeeyey Dogan sababtoo Nizam waxaa laga gubay lacagtiisii 1 million oo dollar ama ka badan ahayd. Haddaba Nizam aad buu u cariisan yahay, gacan yariisi ayuu horta xanaaqii ku furfurayaa, isagoo wadadii socday markuu arkay lacagtiisii oo laga gubay gacan yariisii ayuu garaacaya. Kadibna Dogan intuu soo wacay ayuu u hanjabayaa, wuxuu leeyahay Doganow dhib weyn ayaad ii geysatay, laakiin waxaad ogaataa adigana khasaaraha aan kuu geysan doono xataa haddii aad ooysid in ceeligaas uusan ku dayn doonin, anigu dhibkaad ii geysatay waan kasoo kabanayaa. Aad buu u hanjabayaa ninka Nizam ah. Doganna wuxuu leeyahay bal aan arka waxaad sameyn kartid. Labadoodii hadalla ay isdhaafsanayaan. Nizam wuxuu wacdku maray inuu ka argoosan doono Dogan maadaama uu khasaaro u geystay. Haddaba Nizam markan lacag ayuu u baahan yahay, inkastoo isagii Miira wada shaqayntooda ii gabagaba tahay. Miira ayaa oo imaaneyso, waxay leedahay qorsho weyn ayaan ku hayaan. Intaysan Miira oo imaanin ka hor, Miira ninka odayga ee u shaqaysay Altay ay wax isku yihiin. Ninkaas odayga taxana dhowaan soo galay oo number 5 ama number 5 loo yaqaano ayaa waxaa dhacayso inay u imaadaan niman ajaanib ah. Waxay kala hadlayeen kiis culus, waxay leeyihiin sirdoonka Turkiga iyo madaxdii kale waxay ku shirayaan dalka Turkiga, waxaana la doonayaa in la heshiisiiyo
labada dal ee isku dhexsan ee kala ah Ukraine iyo waliba Ruushka. Sidoo kale tan salaamida Mareykanka xitaa in arrinkaasi la xalay ayaa la doonayaa. Marka waxaan ka doonaynaa inaad arrinkaas ka hortagtid haddii heshiiskaas uu dhaco, is afgarashadaas ay dhacdo oo dagaalka sidaas uu ku joogsado, aniga dan nooguma jirto. Marka arrinkaas inaad wax ka qabatin baan la doonayaa ayaa la dhahayaa. Waxaana odaygan wacdku marayaa shirkaas Turkiga ka dhacay inuusan dhici doonin uu ka hortagayo, oo sidoo kaletana uu burburin doono nimankaasi wadamadaasi ka kala socday halkaas isagu imaanayo oo dili doona. Arrinkaas Miira ayuu u diray wuxuu leeyahay dadkii aad ku kalsoonid howlgali, arrinkaas laga hortago, shirkaas laga hortago. Shirkiina waaba la qaban qaabinayo madaxdii Turkiga oo isagu imaadeen kuwii sardoonka, kuwii booliska, kuwii taliyaashii sarsare kulli, waxaana u fariisanayeen qaabkii ay shirkan ku qaban lahayeen oo lis afgartay dhinacyo badan. Sidoo kaletana Ruushka ninka socda ayaa imaanayo, Ukraine ninka socda ayaa imaanayo, Mareykanka ninka socda. Waxaa la doonayaa in Turkiga lasugu keeno oo la heshiisiyo, arrinkana Turkiga u galo. Dhacdada rasmiga ay haddeer dagaalada wadamadaasi ka socdo ayaa markaasi taxanahani lagu soo daray, oo Turkiga si rasmi ayuu isugu dayay inuu arrinkan u dhexgalo, laakiin si inuu ku guuldareystayo badanta sida xilqadani laga dheehan karo oo xalqadii musalsal ahaan ayaaba laga dhigay arrintii dhacdadii rasmigeed ee haddeer ka taagan doonida. Haddaba sirdoonkii waxay isku dayayeen inay ammaanka sugaan nimankan ajaanibta kala imaanayaan ee Turkiga imaanayaan, arrinkoodii in degdeg lagu dhameeyo, Turkigani ay ku guuleysato heshiisiinta dagaalada ee dalalkan dagaal isdagaalaya. Balse ninkan laadirka ah wuxuu isku dayayay isagani inuu kulankaasi ka hortago. Miira way soo baxaysaa marka waxay la kulmaysaa Nizam. Waxay leedahay arrinkaas ayaa jira, adigana fursadan ayaan ku hayaa oo inaad ka faa'iidaysataa. Horta faylal kayd ah oo sir ahaa oo labadooda isla qariyeen ayay soo bixinaysaa. Intii koobi ka sameyso ayay inta kaleeta burburinaysaa, oo nimankii shaqala intay u dirtay waxay leedahay waxaan oo dhan waa inaad qaribtaan ood burburisaan. Kadibna Nizam ayay la hadlaysaa, waxaa leedahay hooshas ayaan ku diraya nimankaas ajaanibta iyo Turkiga isugu imaanaya, waynad kala dishaa iyo wadamadaasi isdagaalsan ka kala imaanaya, waynad dishaan in aad ka hortagto kulankaas shirka inuu dhaco oo heshiiska ka dhalan rabo. Nizam wuxuu leeyahay hooshaasi waa hooshayda, wax walba aan qabanaya ayay hooshaydii ugu dambeysamiya aan qabanayo, oo sidaas miya anaga iyo adiga ku kala tageynaa. Waxaa leedahay may hawshaas markaad qabatid howlo kale ayaan ku diri doonaa. Waxaanay rajaynayaan in markaasi markan aad sare u kacweyn sameyn doonto ay hawshan kusoo guuleyso. Kadib ayaan wada hadlaynaa Miira, intaas kuma ekaanaysay waxay kaba gashanaysaa qaabkii ay dhiigga Altay ku keenin lahayd. Altay xaruntiisii dagaalkii fiirkii ayuu imaanaya, tababar ayuu habeen walba sameeyeen, Miirana meesha ay imaanaysa. Ninkii Altay oo la tababaran lahaa ayay lacag siinaysaa. Waxalida waxaan ka doonayaa markii aad adiga iyo Altay tababarka aad sameynaysaan inaad fiirron ah ku dhufatid afka, oo dhiig yar inuu ka imaado ayaan rabaa. Hawshaas ii qabeel leeday ninka marka hore uu diidaya, laakiin marka dambe lacag bay u taagtay uu aqbalaya. Altay intuusan iman ka hor wiil walaalnimanka dhexaysoo saaxiib ayyihiin oo meesha ka shaqeeya ayaa jira. Miira wiilkaas ayay qabanaysaa, sababtoo ah Miira waxay doonaysaa Altay wuxuu qarinayay inay ogaato ugu horeyn horta intaysan arrinkan dhicin qodoban kasoo boodna, oo ah in Altay iyo odaygii ay kulansiinayso Miira. Way wadaysaa waxa leeda, Altay soo bax, waxaan kula kulansiinayaa qofkii aad rabtay inaad la kulantid. Xilligaasna Altay wuxuu baragtiis ama tijaabo ama tababar la qaadanayay ninkii dogan ahaa gabadhii Saara ahayd meeshii joogtay. Way soo kaxaysa Altay, waxay la kulansiinaysaa odaygii raadinayay Altay ay dhahaa wiilkii gooyay wiilkani ii keen. Meesha ayay ku kulmayeen labadoodii, Altayna ninkan uu babaadi goobayay. Markay is kulmaan kadib hadalla sarbeeb ayay isdhaafsanayaan, mahamahay iyo hadalla xigmo ku dhihan oo midba midka kaleeto uu ku durayo. Ugu dambeyn odayga wuxuu leeyahay waxaan halkan kugu wacay ani adiga inaan wada shaqeyno ayaan rabaa, ood ila shaqaysid, maxaad ka qabtaa? Sidoo kaleetana sar u kacweyn ayaad samayn doontaa.
altay wuxuu leeyahay waan ogolahay laakiin waqtigan shaqada galay ee halkan ka shaqeynay iyo waxaan qabanay waxalba inaad ii sheegtid ayaan rabaa. Odaygu wuxuu leeyahay waad iska bixisaa hadir howlahaadii kale iska wada, aniga ayaa si lama filaan ah shaqo kuugu diray, sidoo kaleetana albaabadeydu waan kuu furayaa ee si degan iska bax. Altay wuu iska soo baxayaa. Markuu baxay kadib Miira waxay la kulmaysaa odayga, waxay leedahay altay waad la kulantay, maxaad ka fahamtay hadalkiisii? Odaygu wuxuu dhahay laba akhbaar ayaan kuu hayaa, midna way xuntahay midna way fiicantahay, midayn kuu soo hormariyaa. Miira waxay leedahay akhbaarta xun ii soo hormari. Wuxuu dhahay altay adiga kuma jeclo, haddaad umalaysid inuu altay ku jecel yahay, haddaw fikirkaas iska saar, kuma jeclo altay. Akhbaarta fiicanna waxay tahay inuusan gabar kale uusan jeclayn, adigana kuma jeclo, gabar kale oo jecel yahayna ma jirto. Waayo araggiisii ayaan ka fahmay, hadalkiisii ayaan ka fahmay, markaa aniga ima gaadi kara, ayuu dhahayaa altay. Adigana kuma jeclo, naag kale oo jecel yahayna ma jirto, ninkan hadaf kale uu leeyahay. Markaas ayay Miira xoogaa, marna way farxaysaa marna way murugoonaysaa, waayo inuu altay jecla ayayba umalaynaysa, iyadana altay ayay aada u jeceshahay. Haddaba markan waxay isku dayaysaa inay ogaato altay qofka uu yahay, backgroundkiisii iyo noloshiisii hore. Wiilkii aan idiin sheegaynay altay walaalnimadii ka dhexaysa ayay wada kulmayaan. Waxay leedahay altay maxaad ka taqaanaa? Ani isagoo nasa la shaqaynaa, laakiin noloshiisa hore cidoo u sheega ma lahan. Dabcan adiga wax baad ka ogtahay ee wax ii sheeg. Wiilkaas wuxuu ugu sheekeynayay qaabkii isagii altay ay ku kulmeen, wiilkaas wadooyinka iyo wax ku iibin jiray, habeen habeenada ka mida. Wiilkaasi ninba qashqashaadu gaari watay, altayna xilligaas isagana gaarigiisii ayuu watay. Wuxuu arkay wiilkan oo dhibanaa gaarigii ninkii watay ayuu canaananaya, lacag ayuu naga qaadaya, wiilkii yaraa ayuu siinaya, ninkii gaariga watayna intuu canaanto ayuu diraya. Kadib halkaas ayay isku baranayeen altay iyo wiilkan yar, halkaas ayuuna wiilkan yar altay walaalkaga dhigtay. Wuxuu dhahay altay waa qof fiican, habeenkaas ayaan walaalka dhigtay. Miira waxay leedahay sheekada waa cajiib, ii sii wad maxaa kale? Isagoo sheeko kale u sheegi raba ayaaba waxaa imaanayay altay. Kadibna wiilkii ayuu meesha ka dirayaan, wuxuu leeyahay koofiyada maxaad isaga fiiday, tintaada maxaad u soo bixisay? Waxay leedahay aniga sidaas ka helo, wiilka ku qasbi inaan koofiyada ka dhigo. Sheeko iyo waday maxaad u dirtay, maxaad meesha uga iirisay? Kadibna wuxuu leeyahay xilligii aan tababarka gali lahaa ayaa la gaaray. Kadibna iidawaaba sidii rabtay ninkeena lacagta way siisay, aan idiin sheegaynay. Halkii ayaa altay dhiig looga keenaya, altayna wuxuu fahmayaa in Miira ay ninkan lacag siisay. Markaas ayuu ninkii xanaaq uu Miira uu qaba ayuu ninkii ayuu ku cara furfurayaa. Haddaba ugu dambeyn Miira safiliyti yar intay soo qaado ayay dhiiggii ku masaxaysaa afkiisii, dhiiggii ayay rabtay. Kadibna baaritaan ayay samaynaysaa si uu ogaato altay iyo ninka odayga ah inuu xiriir wada xiriir dhiig ah uu ka dhexeeyo, uu isku qoys yihiin. Arrinkiina way kusoo guuleysanaysaa. Dhinaca kaleeto Nizaam wuxuu gudagalayaa howshiisii siduu ku ogaan lahaa ama ku dili lahaa nimankii loo diray ee soo dili la dhahay, ciidankiisii ayuu adeejinayaa. Dhinaca kaleeto gabadha Saara waxay la kulmaysaa altay oo gurigii duurka ku yaalay jooga. Waxay leedahay halkan waxaan u imaaday inaan wax ku weydiiyo, adiga waa inaad ii sheegta. Markuu uga horreysa waxay leedahay dogan wuxuu u malaynayay inaad adiga Isra afduubatay, wuxuu naga shakiyey inaad adiga Isra afduubatay. Arrinkaas ogow aniga ayaa, laakiinse sheekada u beddelo, waxaan dhahay Isra qofka afduubtay waa aniga. Marka altayo waxaan ka doonayaa inaad runtii ii sheegtid. Wuxuu dhahaya adigu yad la jirtaa, ma taliyaa sirdoonkaad la jirtaa, ma anigad ila jirtaa, mise dogan ayaad la jirtaa? Taliyaa sirdoonka isagana dhinaciisa kale wuxuu ceel u qabaa ninka Nizaam ah, xaruntiisii ayuu ugu tagay. Wuxuu leeyahay Nizaam runtii ii sheeg, waxaad qarinaysid ii sheeg, anigu ciilkaadii ima diinayo. Nizaamna wuxuu leeyahay aniga halkan inaad idishid ayaad oo imaatay, saaxiibtanima umaadan imaan, ay halkan isaga tag, ciidankaygan dhex jooga, gurigaygan dhex jooga, imahan jabi kartid. Hataba taliyaha sirdoonka isagana wuxuu baadi goobayaa ninka Nizaam inuu gacanta ku dhigo ayuu rabaa, waa caddeyn uu ku helo
mar walba hortiisa imaadana gacanta kuma dhigi kariyo cadeyn la-aan. Gabadhii Saara ahayd waxay rabtaa inay ogaato ninkan Altai ah, noloshiisii horey iyo waxa uu qarinayo. Sawiro ayay soo bixinaysaa, maxalladii runta ii sheeg adigu yaad tahay, isku kii sheeg. Waxuu dhahayaa markuu kama jawaabayo su-aalahayd oo dhan, waxuu leeyahay waxaad raadinaysid aniga igama helaysid, aniguna waxaan ayaa horan kugu sheeg, wax kaleeto aan qarinayna ma jiraan. Altai waxaa jira meesha uu gurigu degan yahay, guri hoose oo hore hoos loo sii galay ayaa jiraan. Warqad oo oday jeeri oga timidna way jirtaa, odayga weyn ee ciidanka sardoonka la shaqeeya. Warqadaas ayuu aqrinayaa, wuxuuna galayaa xusuus hore. Wuxuu soo xusuusanayaa waalidiintiisii, dadkii hore, taariikh hore ayuu soo xusuusanayaa. Gabadhan Saara su-aalaydii inuu ka jawaabo uu diiday, laakiin Saara waxay leedahay waxaa igu ballan ah inaan ogaado adiga qofkaad tahay, waana soo saari doonaa waxaad qarinaysid. Saara meesha way ka tagtay. Saara waxay ka tirsan tahay ciidanka sardoonka, Altaina isagana dhankaas wuu ka tirsan yahay, tuugadana wuu la shaqeeyaa, waa ciidan qarsoon. Haddaba Altai wuxuu ku dadaalayaa qaabkii uu ku ogaan lahaa odaygan. Wuxuu rabaa inuu soo gudbiyo xogta xog weyn odayga sardoonka ah, taliyaha sare, midka kasii sareeya ayuu soo wacaya. Taliyahaasna xilligaas wuxuu ku guda jiray howlgal culus oo sidii uu nimankii turkiga shirkii ka dhici lahaa, sidii uu ammaanka u sugi lahaa. Wuxuu leeyahay wax walbood xog aad ii haysid Altaiyo, waxaad u tagtaa xeer ilaaliyaha ama garsooraha sare ee maxkamada jooga, isaga iyad wax walba u gudbinaysaa, oo waa nin lagu kalsoon yahay. Ninkaas xogtaas u gudbi, anigana howlgal culus ayaan ku jiraa. Haddaba nimankii ajaanibtan idiin sheegina ayaa dalka turkiga soo galayaan. Meeshii uu shirka ka dhici lahaa ammaanka si fiican ayaa loo sugay, laakiin waddada intii lagu soo jiray ayaa dagaal dhacay. Nizaam sidaan idiin sheegnaba, hoosha loo diro waxay tahay inuu qayrjiyo ama dilo nimankan ka kala socda waddamada isdagaalsan, sida Ruushka ninkii ka socday, Ukraine ninkii ka socday. Nimankaas ayaa loo diray nizaam inuu qayrjiyo. Nizaam ciidankiisii ayuu hooshaasi u diray. Ciidankiisana waxaa ka mid ah darawalada gawaarida u wadaan nimankan ajaanibta gawaarida ii saaran yihiin, darawalada kaxaynayaan, weyibay ciidanka nizaam. Mid walba markii meel fog la marayo ayuu gaariga joojinayaa, kadibna darawalkii weeyey wuxuu u shaqeeyay nizaam. Gaariga intuu joojiyo ayuu biskoodad la soo baxayaa, ninkii Ruushka ka socda ayuu dilayaa. Kii kale haddana gaari kale uu saaran yahay oo Ukraine ahaa, isagana intuu darawalkii weeyey lacaga la siiyey. Gaariga intuu joojiyo darawalkii ayuu biskoolad la soo baxaya, wuxuu dilayaa kii Ukraine ka socday. Hawshii nizaam waxay u qabteen darawalladii gawaarida wadeen, halkii ayaa lagu fashilinayaa shirkii ka dhici rabay turkiga. Sirdoonkii aad bay u naxayaan, darawalladii naftirkooda waa la qaarijinayaa si hadhow haddii la qabto aysan runta u sheegin. Nizaam ciidan kaleeto ayuu diyaarsaday oo darawallada meel fog ka tooganayaan, halkii ayaa darawalladii lagu dilay, nimankiina lagu dilay. Nizaam wuu guuleystay, hawshiisii wuu cabay, meeshan wuu kasoo tagaya. Ciidankii sardoonka ciil baa qabanaya, shirkii dhici rabay sidii ayuu ku baaqanayaa. Nimankii ajaanibta wadamada kale ka kala socday sidii ayaa lagu dilay. Madaxdii turkiga iyo weliba kuwii sardoonka aad bay markaasi u fashilmayaan, ciil ayaana qabanaya. Altai odaygii lahaa isku qoys baa nahay, laba akhbaar oo farxad leh ayaa loo keenayaa oo ay miire u keenaysaa. Midda koowaad waxay tahay inay soo baartay Altai iyo isagina isku qoys yihiin, isku dhig yihiin. Waxay leedahay wiilkaas waa wiilkeeda Altai, ogow waana soo baaray wax walba. Natiijadii warqadahana waa kuwan, aad buu u farxaya. Wuxuu leeyahay akhbaar fiican ayaad ii keentay, waxay leedahay akhbaar labaad ayaan ku hayaa, howlgalkeeni waan ku guuleysanay, nimankii wadamadaas ka socdayna waa la dilay, hawshaadiina waa la qabtay, nizaamna hawshii ku guuleystay iyo ogow. Waxay leeyahay maanta maalin ka farxad badan maba jirto, laba hawl oo culus ayaad soo qabatay, aad baana u faraxsanahay. Haddaba nizaam, lacag badan ayaa loo ballan qaaday iyo hawl kaleeto. Wuxuu dhahayaa odayga, miira, laba hawl aan ku diray ayaad ku guuleysatay, hawl saddexaad ayaa jirto.
laba sawir ayuu u soo bixinayaa. Wuxuu leeyahay sawirkan gaar ahaan waa inaad qaadataa waa taliyaha ciidanka. Wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka ayaad qaarijinaysaa, qofka hirdita hooshan u dir. Wuxuu leedayaan u diraan, wuxuu dhahaya dogan ayaad hooshan u diraysaa, sababtoo oo dogan isagoo ciidanka ma weeraro ilaa haddana qof askari uu dilay ma jirto. Sawirkan qaad, dogan u gey, waxaad u soo bandhigtaa mashruuc culus. Waxaad leedahay ninkan taliyaha waa inaad dishaa, haddii aad ninkan taliyaha dishid waxaan kula kulansiinayaa odayga number 5 ah, saas ku dheh. Kadibna adiga sare ayaa lagu qaadayaa dheh, oo lagu dilacsiinayaa. Macnaha toog weyn ama burcad weyn oo aad iyo aad looga dambeeyay ayaa laga dhigayaa. Sidaas ayaad ku dhahaysaa. Mira waxay leedahay waa yahay sawirkii ayay soo qaadaysaa. Dhinaca kaleeto markay soo baxdo waxay imaaneysaa gurigii dogan. Dogan oo xilligaasi waqti wacan la qaadanayay qoyskiisii, sida gabadhii saara ahayd iyo cunugtii yareed. Dogan waxa uu imaaneysaa Mira, waxay leedahay akhbaar muhiim ayaan rabaa inaan kala hadlo. Gabadhan saara ahna waxay ogtahay Mira inay jeceshahay altay. Waxaad moodaa saara naftarkeeda inay altay rabto. Saara sidoo kaleeto waxay rabtaa gabadhan Mira ah arrimaheeda dhan inay ogaato. Waxaa kaloo jirto in saara ay doonayso wax ay ku sheekaysanayaan Mira iyo dogan inay ogaatana way rabtaa. Mira iyo dogan qol ayay wada galayaan. Waxay leedahay Mira, waxaan kaa doonayaa sawirkan qabso, ninkan taliya inaan dishid ayaan kaa rabaa. Markaasoo dogan yaabaya wuxuu leeyahay maanigaad ii imaaneysaa, misena aad ileedahay taliya ayaa dilaysaa, miyaad waalatay? Mira waxay dhahaysaa adiga soo ma rabin ninkaas odayga inaad la kulantid, soo ma rabin inaad halkan ka dalacdid, mise meeshan hoose inaad joogtid ayaad rabtaa, nolosha sare inaad u kacdid soo ma rabtid? Ninkaas ayaa wax walba kuga caawinaya aad rabtid, hawshan culus waa inaad soo qabataa, ayaad caddaysaa inaad karti leedahay, xitaa inaad askari dili kartid. Dogan aad buu u fikirayaa, wuxuu leeyahay riyadeydii inaan ii rumowdo waan rabaa, askari inaan dilana waan kasoo horjeedaa. Markaa waan ka fikirayaa buu dhahayaa. Sawirkii ayuu ka fikirayaa. Mira way iska soo bixaysaa. Waxay markay guriga kasoo bixi rabto waxay la kulmaysaa Saara. Saara waxay dhahaysaa Mira, wax cusub miyaa jiro? Mira waxay leedahay waxaan rabaa adigii iyo dogan iyo altayba inaan casho idinka casuumo oo gurigayga aad imaataan mar un. Saara waxay leedahay waan ogolahay. Saara way soo bixisaa, dogan ayay u sheegaysaa casuumaadda Mira ay u soo bandhigtay, in iyada iyo dogan iyo waliba altay ay gurigooda gurigeeda wada tegi doonaan. Waxay kaloo dhahaysaa maxay kuu sheegtay? Waxuu dhahayaa hadeer diyaar umi inaan kuu sheego, laakiin arrin culus ayay ii soo bandhigtay. Waxay leedahay anii adig wax ma kala qarsane, anii adig isku hadaf ayaan nahee, wax ii sheeg. Wuxuu dhahayaa waan ka fikirayaa marka uga horeyso, kadib aniga kuu sheegi doono. Ninkii ahaa dogan, dhahnay ninkii altay ahaa, wuu soo baxayaa isaga. Wuxuu rabaa inuu la kulmo xeer ilaaliyihii loo tilmaamay uu sirta u gudbin lahaa. Xeer ilaaliyaha isagana dembi culus ayuu qaranka ka galay. Waxaad moodaa inuu fududeeyey howlgalkii lagu dilay nimankii wadamadaasi ka socday, darawaladaasi inuu isaga gaarigaasi saaray oo nizaam uu garab ku siiyey ayaa loo badinaya. Xeer ilaaliyihii biskoolad ayuu la soo baxayaa, taleefanka ayaa laga soo wacayaa. Gabadhii gacan yariisa eed ayaa soo waxaysa si ay ugu sheegto in altay uu dibadda joogo oona isaga inuu la kulmo uu doonayo. Haddaba taleefankii ma qabanay, leenkii ayuuba jarayaa. Kadibna wuxuu isku diyaarinaya inuu isdilo. Altay uu shakinaya, waxalada gabadhii taleefanka uu jaray markii horena igamuusan qaban. Altay albaabkii ayuu jaban rabaa. Xeer ilaaliyihii ugu dambeyn sawirka qoyskiisa ayuu soo qabsanayaa. Kadibna wadnaha ayuu xabad isku dhufanayaa, halkaa xabadka ayuu xabad isaga dhufanayaa. Markuu soo galay ninkii dogan ee altay ahaa uu naxaya. Markaasuu gabadhii kalkaalisada wuxuu leeyahay gabadhiika gacan yaraha wuxuu ku dhahayaa ambalas waa inaad degdeg uga wacdaa, weli wuu nolii. Xeer ilaaliyaha nafta ayaa kasii bixi rabto. Wuxuu dhahayaa waxaan jeclaan lahaa caruurteydii qoyskayga inay icafiyaan, wax walba aan sameeyey oon qasbanaa waa liigu qasbay dembiga weyn aan galay. Sidaas ayuu dhahay xeer ilaaliyaha. Ugu dambeyna wuu dhimanaya. Altay hadalkaas wuu maqlay. Haddaba xeer ilaaliyihii waa dhintay. Altay muxuu samayn doonaa? Ma ogaan doonaa nizaam inuu ka dambeeyo dadkii la dilay? Xalqada meeshay ku dhammaatay daawadayaal. Musalkani waa mid anaga dhankeena nagu cusub.
habka u socdana waan fahmi doonaa si fiican, sharaxaadana haddii kadib si fiican ayaan u kala dhigdhigaynaa. Wabillaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.